arday Soomaaliyeed ayaa waxa ay qarka u saaran yihiin inay ka burburto waxbarasho ay heleen. Warkan faahfaahintiisa waxa ay noo soo koobay wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise. goobtan waxbarashada idii muuqata waxaa ku jira madaxweynaha mustaqbalka sida uu sii saadaalinaya isaga, balse waxa ay ku dhowdahay in gabi ahaanba ay xirmato duruufo jira awgood. Mustaqbalka waxaan rajaynayay inaan noqdo waxaan jeclahay madaxweyne. Ardaydan idin muuqata waxa ay waxbarashada, libiska, iyo agabka waxbarashada oo ay sitaanba ay kala siman yihiin ardayda Soomaaliyeed ee la midka ah iyaga, balse heysta waalidiin ka bixiya qarashaadka waxbarashada. Waxay isugu jiraan agoon iyo kuwo danyar ah oo aan awoodin waalidiintooda qarashka waxbarashada. Sidaasi ay tahayna nasiibka ayaa saaciday oo waxa ay heleen waxbarasho bilaash ah iyo agabkii ay wax ku baran lahaayeen oo laga caawiyey. Umadeena kala qubataan qalbiga uga ooyahayo qarankii iyo qaranba wacana ay qaxooti baxooy hawshan quruxda badan ee idiin muuqata waxa uu istaagay si isxilqaanimo ahna u aasaasay iskuulkan. Maxamed Deeqo oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ka timid dalka dibaddiisa, iyo 8 macalin ee idiin muuqda oo dalka wax ku bartay, iyaga oo go'aansaday in aqoontooda si bilaash ah ay ku baran ardaydan. Maxamed Deeqo ayaa ka sheekeynaysa sababta ku kaliftay inay aasaastay iskuulkan. Maasha Allah, Ismaaciil oo ku salaamaya. Marka hore, magacayga waxaa la yiraahdaa Deeqo Maxamed Ciid, waddankan waxaa ii hergashay Maxamed Deeqo oo aad ugu faraxsanahay. Waxaan ahay hooyo qurba joogta ah ee 4 cunug qurbaha ku leh, dad waaweynaaday ee jaamacada halkaas ka dhigto. Marka Ismaaciil, waxaan go'aan ku gaaray maadaama ilmahayga ay waxbarasho lacag la'aana ay haystaan oo qurbihii waa taqaanaa nolol qurux badan ciyaalka isaga jiraan, in aan dib waddanka ugu soo noqdo. Ilmihii agoontii danyartii cilmigii annaga ah halkaa ka barnay 8 iskoolka baxay, koox yar annagoo ah oo iskuulka bartamaha ayaa, waxaan go'aansanay inaan dib usoo celino. Wax kale ma tiri karna cilmigeenna, inaan raadino wax yaroo aruurno, inaan iskuul bal isku dayno inaan furi karno. Danyar iyo agoon iskoolkan oo kale hadda maanta amartidu ku tahay waa iskool danyar iyo agoon bis ay dhigato xaafadda Yaqshiid. Xaafadda Yaqshiid waa iskool aan fii ilmaha laga qaadin, dhar iskool loo tolo, buugaag loo gado, wax alla wax lagu tari karo cunugu u baahan yahay lagu taro. Marka goolkaygu weli ma aan gaarin, gool dheer waa jeclahay inaan gaaro. Waxaan 1100 jeer u mahad celinayaa macalinkayga 1985 oo aan ka baxay iskuul bartamaha. Macalinkayga iskuulkaas ii ahaan jiray macalin ana ardayad aan ka ahaa 80-meeyadii, iyo waxaan nahay 7 ardaydii ka mid ah. Marka iyagaa i garab siiyey. Maasha Allah, horta iskoolkan waxaan furnay sanadka hore January, sanad waa u dabaaldegnaa hadda, sanadka horena waa joogay kana alxamdulillah waa imid. Marka maamul ahaan iskool ahaan aniga shaqo kuma lihi, aniga wixii waa qabanqaabiyi waa ka tegay. Waxaan u mahad celinayaa arday dhallinyaro ah macnaha jaamiciyiin ah ee heli kara shaqo lacag ah, ee haddana meeshaan xaadir u noqday inay ilmahan caawiyaan. Raalli ka noqday waxaan u malaynayaa waa 8 macalin, macalin kasta 5 maadu dhiibaa iyo 6 maado. Waxaa ku jira 2 kamida waa arday jaamacaddii weli mashquul ku yihiin, ma iqalin jibin, haddana 5 maalin halkaan ay joogaan, 2 maalin jaamacaddii aadaan. Marka 8 qofood oo 6 ay wiilal tahay, 3 ay gabdho tahay, 5 wiilal ay yihiin, oo wallahi aan si wadnahayga ka soo go'do ugu mahad celinayo ayagu iskoolkan ku taagan yahay. Tayada ka muuqata ardaydan iyo juhdiga la geliyey muddadii uu shaqaynayay iskuulkan waxaa barbar socday duruufo adag oo ay hadda wajahayaan macalimiinta dhigta iskuulkan, taasi oo ku dhow inuu xirmo iskuulka. Waxayna ummadda Soomaaliyeed ay ka codsadeen inay dhankooda kala qayb qaataan sidii uu ku sii shaqayn lahaa iskuulkan oo ay soo caawiyaan. Bismillah, magacaygu waa Aisha Muuse Cabaas, waxaan ahay arday Soomaaliyeed. Iskuulkan ayaan joogaa muddo ku dhawaad 1 sano iyo bilooyin. Iskuulkan waxaan u imaaday in aan caawiyo ardaydan Soomaaliyeed oo masaakiinta agoonta iyo danyarta isugu jirta. Intay waqtigayga badan inta badan waxaan ku qaataa iskuulkan oo 5 maalin waxaan joogaa iskuulkan.
لو ما الكمدان وحن دكتا جامعة هذا كويال دلك وحن لعج أن هيستمل أو أن كعاون كرو وحن جروس ذا إن أن كعاوي أقون تي ذا يتعلين تي ذا إن أن وح أقطر أرضي ذا المساكين تا لبعض الأقوين أي هذا له هيستوى معلمين تا أو أن وح مشاري بسرعة أن هيسن أو مر مر كقار دعو إن معلمين تقاري ما ويان أو محلها حق لعج ترنسبورت كهيسنين أو حيصدوا هذا أي باقة سومالوين ملك السؤال جوكتين وحين كعصرينا إن أضنا عاوسان سيدنا أنا أرضي ذا نعاونا إنه أكل أضنا عاوسان دل يدود ملك السؤال دونك جوكتان وحاربنا إن وحون أو نقطرتان ما دام أن هاي معلمين أنا كل جميع معلمين بدنا إلى جوكتو سكول كان أو جوانس تي إن أرضي ذا ملك سوسارتو سيدنا أنا أو جوانس إنه أكله اسمع لذا نبريسة تلفشين كسومالي كابل مقالة مقدشو.